السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإيدي السلام يا تشرفت له حلك استوى إيدي تحي وعنو ونكسن ومركلي مقال عصب ما أنت مقال كين وحوك سابسيني هاي سيدة آيات كنا قن كرتا قف قوليستا وهرين قوشو مقارو قفو لبا بلسي وحا قول قاري قفكي قاتا دريقة أما ودداسي أو أباهن دادال إيو جوكتين فربضان معناها قوشو ووحفظت بلسي وحا أذك إن لقار قوشا قوشا وحا أي أباهن تهي دادال إيو جهدي دير آد أقشو سيدي آد كن نقول لهيد قف قوليستا حدي آد ليدا هاي هدف آد ربط إن آد كتلي جسو هدف كاقا وحا أباهن تهي إن آد qaado wadadii aad ku gaari lahayd hadafkaaga u dhowr adeeg oo sidii aad ku gaari lahayd yoolka ku degan sidoo kale joogtay qabashada shaqada aad u haysid naftaada adiga oo siinaya kalsooni badan si ay ugu firfircoonaato qabashada dhammaan howlaha waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa dhowr siyaabood oo kuu sahlaya in aad guul ka gaarto nolosha insha Allah qodobadan soo socda hadii aad sida ugu macquulsan u raacdo waxay ka bedeli doonaan waxyaabaha caqabad ku noqday noloshaada kuna diiday inaad noqoto qof waxtar leh qodobka koowaad kalsooni kalsoonidu waa shayga koowaad oo kuu sahlaya inaad noqoto qof naftiisa ku kalsoon kalsoonidu nafeed waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada siiso dhiiranaan iyo in aad xiiso u qabto shaqada aad qabanaysid ama daacad u noqoto hadii aysan jirin kalsooni nafeed qaban kartid waxa aad u baahan tahay inaad qabato sababtoo ah hadii hawshu aad hayso aysan naftaada ku qanacsanayn ha ku daalin ku beer naftaada kalsooni si ay u noqoto mid ku firfircoon hawsha ay qabanayso sidoo kale tani waxay kaa caawinaysaa inaad tahay qof ku kalsoon dadka qofku ay ku kalsoon yihiin dadka kale sababtoo ah hadii aad naftaada ku kalsoon tahay waxaad aaminaysaa dadka kale inay ku kalsoon yihiin balse mid xasuusnow hadii aad rabto in aad ka gungaarto yoolkaaga la saaxib dadka ka hamiga fog si aad ugu qaadato waayo aragnimo qodobka labaad qorshe cad qorshaha cad waa waxa keliya aad ku dooran karta halka aad hiigsanayso ama aad rabto la imaan qorshe cad si aad yoolkaaga u rumayso muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sheeko gaaban oo ka hadlaysa qorshaha cad oo micno buuxda ka bixinaysa nin baa beri magaalo weyn u safray isaga oo isla leh iska lagu baxso oo wax qorshe leh aan lahayn micno wax qorshe dhama lahayn markii uu muddo socday oo uu daalay kadib waxa uu arkay dhowr wadooyin oo uu kala baxo magaalada micno oo kala baxayo micnaha meel wada isgoys ah ayuu arkay kadib ayuu arkay oday waayeel intaa kadib ayaa u weydiiyey su'aal wadadan xagee geynaysaa kadib odaygii waayeelka ahaa ayaa ku celiyey su'aal oo uu ku yidhi adiga halkee ayaad doonaysaa ama aad rabtaa ninkii ayaa ku yiri oo socdaalka ahaa anigu ma garanayo meel aan u socdo kaliya waan iska socdaa waayeelkii oo yaaban ayaa ku yiri hadii xaalku sidaa yahay haddaba wadada doonto raac ama ka bax waa sheeko mudan in lagu cibro qaato waayo ma dhaqaaqi kartid yacni ma dhaqaaqi kartid adigoo aanan lahayn wax qorshe leh adigoo aanan lahayn qorsho la'aan ma soconi kartid wax walba waxay u baahan yihiin qorsho ballayn ay u baahan yihiin in laga fikiro soo qaado waraaq cad iyo qalin kadib ku qor dhammaan waxyaabaha aad ku aad ka guuxaya ama aad rabtid inaad guulaha aad rabtid inaad gaadho ama aad gaarto waxaadna u soo kala hormarsiisaa sida ay ku kala muhiimsan yihiin haddii aan isla garanay micnaha qorshaha waxaad raacisaa muddada ama goota aad rabto in aad waxaan ka qorsho gaarto ama aad ka guul gaarto yacni qorshaha cad haddaad la imaadid ku darso muddada ama xilliga wax qorsho iska socona la mar iska furan labo sano saddex sano afar sano toban sano labaatan sano lama baahan waxaa loo baahan yahay wax cayiman si aad ku gaadho aad u rumayso guulahaada dhammaantood qodobka saddexaad ka fogow dib u dhaca dib u dhaca waa waxyaabaha kuu diida inaad qabato howlaha kuu yaala ama sidii aad noloshaada ku horumarin lahayd waa dhibaato ugu weyn oo haysata dadyo badan kuwaas oo ku kala nool dhammaan daafaha dunida dib u dhaca waa waxa inta badan keena dib u dhac dhan walba ah
kaasi oo mararka qaar ku sababa fashil. Shayna dib ha u dhigin si aysan saameyn kuugu yeelin yacni markii aad qabanayso hawsha ama shaqada. Sheygaasito u qabo si rasmi ah oo macquul ah, oysan ku soo laabasho lahayn. Sheyga mar aa qabata sug yuusan kugu soo laabanin si mar kale dib uu kuu dhigo. Sheygaasito inaad wax qabato keliya ma ahan in aad boodboodo ama murqahaada ka shaqaysid ama gacmaha wax aad ka qabatid, balse waa adiga oo ka shaqaysiya maskaxda, sidii aad kaga gaari lahayd ama aad kaga bixi lahayd dhibka ku haysta maanta. Qodobka afaraad, abaalmari naftaada. In aad abaalmariso naftaada waxaa laga yaabaa mararka qaar in ay la yaab kula noqoto, balse waxaan ku siin doonaa tusaalayaal aad kaga dayan karto. Haddii aad saaxiibka ku dhahdo haddii aad imtixaanka aad soo socdo kaalinta koowaad ka gasho, waxaan kuu siin doonaa ama kuu soo iibin doonaa hadiyad qaali ah, balse saaxiibka ayaa si lama filaan ah u galay nambarka koowaad ee iskuulka. Kadib sidaasi waxaad ku amaalmarin doontaa ama hadiyadii qaaliga u soo gali doontaa saaxiibkaaga. Tusaalahaasi waa midka koowaad. Abaalmarinta aad naftaada siiso waa ay ka duwan tahay midda kale, waayo abaalmarinta ugu qaalisan ay istaahisho waa haddii aan tusaale ahaan aan kuu soo qaatay, waa inaad dhahdo naftaada oo kale, haddii aad caawo akhriso 5 cutub oo ka mid ah duruusta jaamacaddeeda, waxaan kuu iibin doonaa casho qaali ah. Markaasito naftaada waxay qabatay shaqo aad muhiim u ah, taaso oo mar walba kaa dhigaysa in aad hore u socod noqoto. Dhanka kale, waxaa jira caqabado kala duwan oo kuu soo wajaha ama ku soo wajaha noloshaada inta aad ku jirto, balse ha ku noqdaan tusaalayaal ama cashir. Waxaa la dhahaa qaladkaadi kugu dambeeyey waa macalinkii kugu fiicnaay. Qaladkaaga waxaa laga bartaa cashar. Sida keliya aad ku noqon karto qof guuleysta waa adiga oo yeeshta dhaqan wanaagsan iyo joogteyn dhab ah. Waxa aad ku celcelisid mar walba aad ku celcelisid waa samayn kartaa. Haddii tusaaleen aan soo qaato ceelka ay badiyaa ama reer miyiga ay xoolaha ka waraabsadaan waa dhagax. Dhagaxaas hadaad fiirisid wuxuu leeyahay gilgil ama xariiqtama uu leeyahay. Waxa u sameeyey waa xarig. Xariggaasiitana maskaxdeena ayaa ka awood badan. Anigoo bini'aadan waa samayn karna. Maskaxda waxaa lagu celceliyay, way qabataa. Marka waxaa lagaa baahan yahay joogteyn ama ku celcelin. Hukumaasitiin daawashada muuqaalka fadlan ajaan ku subscribe waxaan u baahanahay video xog.